maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunna waxa ay ku riday xubno la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka al-shabaab. Wariyaha magaalada Muqdisho inooga soo warrama Cabdulaahi Yariisow ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay xukunna ku riday laa iyo laba qof oo mid ka mid ah maxkamadda goobjoog ahayn. Dhallinyaradan lagu riday xukunka xabsi daa'imka ayaa kala ah Mustafa Maxamed Xuseen iyo sidoo kale Maxamed Axmed Muumin oo labaduba loo haysto eedeemo la xiriira ka mid noqoshada Al-Shabaab iyo sidoo kale sameynta qaraaxyo loogu xiray 8 gaari oo ay leeyihiin saraakiil ciidan iyo weliba dad shacab ah. Sida uu ka hor sheegay maxkamadda gaashaan la sare Xasan Cali Shooti, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. بسم الله محكمه درجه كواد ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa daacwad xukunka daacwad ciqaabeedkii loo heystay eedeysanayaal ko mustaf maxamed xuseen abu abdullah lixii labaatan jir ah ina xaawo muqtar ali ku dhashay bakool labo maxamed axmed muumin sodon jir ah ina nuurto maxamed khayr ali ku dhashay xudur oo maqane ah kuwaas oo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey ka mid noqosho ururo hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka qarandumis. Eedeysanaha koowaad Mustaf Maxamed Xuseen waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada, isla markaana uu yahay caadeysta dembi kadib markii ay ciidamada amnigu soo qabteen taariikh 30-07-2014 isaga oo gaari ku dhejiyey qarax, isla markaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale markii uu dhammaystay xukunkii maxkamadda uu dib ugu laabtay isla kooxdiisii Al-Shabaab isagoo gacantiisa ugu xiray qarax 8 gaari oo ay leeyihiin saraakiil ciidan, mas-uuliyiin dowladeed iyo dad shacab ah, isla markaana ay mar kale ciidamada amnigu qabteen isagoo gaari hor yaalla shaleema Soomaaliya ee degmada Waaberi ku dhejiyey Miino taariikh 16-07-2019. Eedeysanaha labaad Maxamed Axmed Muumin oo maqana ah waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, isla markaana uu horjooga ugu yahay eedeysanaha koowaad qaraxyada sida dhagarta ah loogu dhejiyo gawaarida ay leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dhowr kadib maxkamaddu markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xeeraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, marka ay dhageysatay maxkamaddu qiraalka eedeysane Mustaf Maxamed Xuseen oo uu ka hor cadeeyey garsoor koortiisa in isagoo dhammaystay 5 sano oo xabsi ah uu dib ugu laabtay la shaqaynta kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qayb qaraxa ku dhejisa baabuurta, isla markaana uu Miino ku xiray 8 baabuur oo uu ku jiro midkii lagu soo qabtay markii uu ku dhejiyey Miinada kadib. Marka ay dhageysatay maxkamaddu maragii la horkeenay, wuxuu maxkamadda u cadeeyey inuu arkay eedeysana Mustaf Maxamed Xuseen oo dad shacab ah ka daba qaylinayaan, isaguna uu isku dayay inuu ku baxsado mooto bajaaj uu darawalka ahaa, sidaasna uu maragu ka hor istaagay kuna qabtay. Markii uu qabtayna oo isagu u sheegay in gaariga waxa ku xiran ay qarax yihiin, kadibna uu gaarigii qarxay. Markay aragtay maxkamaddu cadeymaha dambi muujinta ah oo la horkeenay oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maragga qiraalka laga qoray eedeysanaha koowaad, sawirada muujinaya saameynta gawaaridii uu qaraxa ku xiray eedeysana Mustaf, iyo muuqaalka ay duubtay kaamiradaha qarsoon oo uu ka muuqdo eedeysana Mustaf oo qarax ku xiraya gaari, cadeynta lahaanshaha mooto bajaajta ee eedeysanaha labaad, iyo galdacwadeedkii hore ee eedeysanaha koowaad 2014 oo ay ku jiraan gungaarkii eedii xeeraalinta iyo xukunkii maxkamadda oo 5 sano ahaa. Marka ay dhageysatay maxkamaddu doodii u dhaxaysay dhinacyada kala ah xeeraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedeysanaha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanayaal Mustaf Maxamed Xuseen oo goobjoog ah iyo eedeysane Maxamed Axmed Muumin oo maqana ah ay wada yihiin dambiilayaal galay dambiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabillaahi tawfiiq. Cabdullaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Soomaali Cable TV, magaalada Muqdisho.